waxay tiri, waxaan indhahayga saaray oo ku kala qaaday markii aan ka yaabay isbeddelka ninkayga, waraaqad jacayl oo loo soo qoray. Waan aamini waayey, waxaan arkay ubax iyo hadiyooyin fara badan uu naag u hadiyeeyey. Ilaa markii dambena baabuurkiisa ayaan habeen markuu seexday inta daba mareeyey ayaan baaris u galay. Waxaan ku arkay dahab, aniguna faraantigii uu ii gaday maalinkuu i guursaday asagoo jaban ayaan markaan suuqa ama magaalada aadayo aan wareejiyaayo meesha uu ka jaban yahay. Dadka aan ka qariyaa wuxuu gaaray gurigayga markii uu imaanayo inuu qubaysta bas uu u imaado, kabacdina uu ka tago. Anigii inta i nacay uu iga sii jeestay. Markay dahabkii ku aragtay, risaalooyinkii aragtay ama fariimihii, maxay samaysay? Kaaga sii darane, waxay ka qayb gashay xaflad uu u dhigaayay gabadhii uu jeclaa ee uu ayadan tan darteed u nacay. Ma qaylisay, ma xafladii ay weerar iyo dagaal ku qaaday. Waxay noqotay gabar aan ku tilmaamay gabar inta gabar ay aqli leedahay aqli badan. Maxay ninkeeda ku kasbatay oo ku soo jeedsatay si sixriyeysan? Aan isla aragno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga ayaan goob doon oo mar kale isku soo noqdo wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan hadda iga cusub tahay subscribe ii saar, ka mid noqo asxaabtayda hadda hore iila joogtana muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub. Muuqaalkan waxaan rabaa in insha allah aan uga hadlo maadaama aad totalka aan kusoo qoray muuqaalkan ragga halaga qariyo oo dumarka keliya ayuu quseeyaa. Waxaan idiin soo wadaa runtii oo aan weliba aad ugu faraxsanahay sheeko. Waxaa laga yaabaa in ay wax badan noloshaada ka bedesho. Weliba sheekadan waxay quseysaa gabdhaha xaasaska ah, khaasatan gabdhaha ninkooda uu ka sii jeestay ama gabar kale uu la haasaawo uu jecel yahay ama uu naag kale inta guursaday ayadii godka qashinka ku tuurayo iska iloobay. Haddii ninkaagu uu kaa sii jeesto uu ama naag kale guursado ama naag kale jeclaado oo shalay adiga aa jacayl raxmad naxariis wax walba aa ku qabtay, ma waxaad leedahay khalaas kan aniga ima jeclo, way ii dhammaatay, waa inaan iska furaa? Runtii dadka qaar waxaa ku jiro aqli, subxaanallah, sida qisada gabadhaan aan idiin soo wado. Waxaan aad ugu farxay sheekadan markii aan dhageystay oo aan isiri mar un gabdhaha kugu xiran qisadan ma ka gaarsii doontaa, sababtoo ah in badan waxaa la ila soo wadaagay oo idinkaga sheekeeyey gabdho dhahaaya sariirtayda ayuu ninkaygu telefoon naag kale kula sheekaystaa. Ninkaygii waa uu inacay gabdho aaminsan xaajigoodu ama ninkoodu haddii naag kale uu la guursado inuu nacay, in jacayl uusan meeshaas ka jirin. Markaad qisadan gabaray dhegaysatid, haddii aad xaas tahay iyo haddii aadan xaas ahayn oo hadda kadib aad guursa doontid, waxaad ka faa'iidi doontaa aqli fara badan, isbeddel fara badan, yacni karti iyo adeeg iyo dhiirigelin iyo dulqaad iyo sabar iyo naagnimo intaba ayaad ka faa'iidi doontaa. Waxaa laga yaabaa in ragga qaarkood ay sheekadan dhageysanayaan, laakiin waxaan jeclaan lahaa ama ay dhageysan doonaan sheekada aan soo wado, waxaan jeclaan lahaa inay dumarka keliya dhageystaan. Waxaana si min qalbiga idinkaga codsanaa, aniga ka ayaan ahaan ma jecli in aniga eray afkayga ka soo baxay uu saameeyo guryo dad muslimiin ah, soomaali ah, maadaama aan ahay qof social media ku jiro. Soomaaliduna waxay tiraahdaa dhagax meel dhow ku dhacaa, dhawaqna meel dheer. Aniga maanta waxaan aan soo bandhigaayo ama aan bulshada laga wadaagayo, akiid dad badan ayuu saameyn ku yeelanaa, dad badana aaminayo,
dad badan ayaa laga yaabaa noloshooda inuu saameyn ama mid fiican ama mid xun intaba inuu ku yeesho. Saas liajligeed marka mar walba waxaan ka fiiriyaa qof markuu ila tali ii soo bandhigto ama uu rabo noloshiisoo ka cakiran inaan wax ka bedelno aniga iyo idinkaba, waxaan ka fiiriyaa aniga waxaa laga yaabaa dooqayga sibaan wax u jeclahay, sibaan wax uga falceliyaa, waxbaana u dulqaada karin, waxbaan u dulqaadan karaa. qofka anigoo nafteyda kasoo qaadaya, haddana si caamatan ah waxaan jeclahay ama si guud in aan u fakero, sababtoo ah waxaa arkee gabdhaha qaar in ay aaminsan yihiin oo in badan ay igu soo celceliyaan qofkii shalay aan la noolaa ee jacaylka iyo raxmadda iyo naxariista iyo wax walba aan u baahda daqiiqad igu sii jiray, ikoolkoolin jiray, naxariis iyo kalgacayn labadeeniiba ayna dhex taalay, ayaa markaan hal canug dhalay ama laba canug dhalay ama saddex canug dhalay, waa uu isbedelay, ninkii wuxuu noqday nin nuuc kale ah. adiga markaas waxaad haysataa hal canug ama laba canug ama saddex canug, yacni xalka keliya ee aad keeni kartid ma wuxuu noqonayaa inaad tiraahid ninkan wuu isbedelay, ninkii shalay ijeclaa, ninkii shalay ikoolkooli jiray ii naxariista badnaa, ninkan maahan, waa inaan ninkan iska furaa. xalkaagu haddii uu saas noqdo, tusaale kan waa iska furte, mid kaleed guursatay, yaa kuu ballanqaaday midka kale in uu kan ka wanaagsanaa doono? miyaysan ahayn inaad ku fakartid kan aa la nooshahay ee shala ku jeclaa, ee jacaylku wuxuu yahay ku tusay, ee naxariistu waxay tahay ku tusay, ee wax kuu hadiyadeyn jiray, ee kalgacayl iyo naxariis ku baray? maysan ahayn inaad ku fakartid sidii shalay uu kuu jeclaa inaad u soo jeedsatid, noocay noqotaba in aad yacni gashid dadaal ama juhdi ama weerar ama yacni sidii qofkan aad shalay qofkii siduu ah aad uga dhigi lahayd, ilan qofkii waa qofkii, adiguna qoftiyaa tahay, sidii marka aad qofkan uga dhigi lahayd siduu shala kuu ahaa, ilan adigii quruxdaadii iyo yacni naagnimadaadii iyo shaqsiyadaadii iyo waa un daciifay ma ogiye, isma bedelayso. yacni isbeddel wuu ku imaan karaa, laakiin adigu qofkii unbaa tahay. waxaa laga yaabaa adigu inaad shala sidaa u qurux badneed aadan u quruxoonaanin oo adigu meel isdhigatay. waxaa laga yaabaa maalinkaa hal canug dhashay in jirkaagii kala daatay, yacni ninkan gabadhii uu soo guursadoo quruxda badneedoo isku tootoosneedoo jacaylkii shala uu qaado indhihiisa markuu ku fiiriyo uu milicsanayay, inaad adigu inta ilowday aa istirqalaas ninaa guursatay miisaankii kaa dhaco iyo miisaankii kugu kordho iyo yacni gabadhii shala dhalaalka badneed aad ahayd iyo inaadan danaynin, sida khaasatan soomaalideenna aan u badannahay, khaasatan soomaalida aan u badannahay, intaasoo dhan aad iska ilowday nadariyaadkan ama aragtidii shala aad soo jiidatay, waqaabkii aad ku soo jiidatay aa meesha ka baxay. maxaad ku diidee marka in qofkaana uu isbedelo, ilaan indhihii shala ku arkaayay wixii ay arkaayeen meesha way ka baxeen. soo marka gabadhaan waxaan ka dhagaystay sheeko aad ii cajabisay, subxaana allah, oo aan isiri allayleh sheekadan inta ula carartid oo weliba jawi qurux badan ku diyaarisid, waxaan rajaynaa gabdho badan inay ka faa'iidi doonaan, bal marka hore hordhac usii suubi. saas liajligeedaan marka jeclaystay in muuqaalkan aan sheekadaas idinkugu sheegi doono inaan idiin hormariyo, adigaan idaawanaayo. tusaale gabar waxaad ahayd la qabo, xaajigaagiiaad waxaad ku aragtay isbedel kheyra dabiiciya, naxariistiyaa ka guurtay, waxaa ka guurtay jacaylkii, ninkii waxaa ka guuray yacni nadariyaadkii iyo qosolkii iyo farxaddii uu kula wadaagi jiray, intaba way ka guurtay. waxaa kugu soo dhacayso ninkan waxaas wax u bedelay inuu helay, soo maaha? waa aad ogaatay. ilaahan kugu dhaariyee, haddaad aragtid risaalo ama fariin jacayl oo aad dhiidhiin u ah oo ninkaaga ay gabar u soo qortay, oo haddana sawiro uu gabadhaas la galay oo waddamo badan uu u safray oo uu ku dhihi jiray shaqaan ugu safray, maxaad samayn lahayd gurigaaga dhexdiisa haddii aad ku aragtid? tolbeelayee, waa inaan iska furaa, kan nin maahan, kheyr beeluhu waa isbedelay, naa kaluu jeclaaday, naa kaluu iga raacay, aad dhihi lahayd. aqliga ay gabadhan dhiishay
ayadoo qafuurka u taagin, ayadoo dhabarka ka toogan, ayadoo ninkeeda kir iyo kac dhihin, subxaanallah, oo weliba gabar kale asagoo jecel kaaga sii darana markay fariintaas ama maasejkaas bashqada warqadda ah ay aragtay, waxay kaloo sii aragtay saacad uu u hadiyeeyey, lacagti uu ku bixiyey waraaqadeedii, waxay kaloo aragtay dahab fara badan oo baawuurkiisa uu inta ku sii diyaariyey, uu ubaxna ku sii daray uu rabo inuu gabadhii u geeyo, adigoo baatigaaga oo laga yaabo dhinacna inuu cajiinka leeyahay, dhinacna ka jeexan yahay, inta gashatid aa guriga hooyada u carar lahayd waa ku ogahay, day qeerbeelihii hala iga soo furo, wallay ka tahay inaana u noqeen, hooyoynaagoo risaala u qoray, hooyoynaagoo intaasoo lacaga dahab uga baxshay, hooyoynaaguu jeclaad, aa dhihi lahayd. Marka gabadhaas wixii ay ku dhaqantay, qaabkii ninkeedii ay u soo celisay ayaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo. Hadde leylatan waduxaaha ama habeen iyo maalin ama one day kuma aysan soo ceshan, waxay gaarsiisay. Dee horta markii hore wuxuu gaarsiiyey inuu yacni xataa haddii yacni ay tiraahdo waa ku baryaa maanta banaanka iyowad, uu yiraa may guriga ila joog wax yar may, yacni jacayl iyo waxay isku guursadeen kalgacayl kayra caadiya mar quru ninkii inta isbedelay uu naa kala jeclaaday. Gabadhii heer wuxuu gaarsiiyey inay istaagi ka dhacdo, inay isbitaal gasho, in faamilkeedu intay qaataan ayadoo istaaga ka dhacday oo loo diiday asaga inuu soo booqdo. Waxay gaartay heer ay faamilkeeda ka qariso in ay tiraahdo ninkayga dhibaatooyinkaanan ku qabaa. Waxay tiri ninkan maanta haddaan iska furo kaaga sii darane. Gabadhu ninka waa ay gacan qabatay, gabar dhaqaale lahay ahayd, dhaqaalaheediiye ku gacan qabatay. Markii ay dhaqaalaheedii ugu ku gacan qabato ganacsado uu noqdo hanti yeeshayna, ayadii ayuu sanka ka qabsaday. Laakiin intay ciyaar la dheeshay oo waxaan ku iri ay iska dhigtay boqorad labadeeda lugood ku taagan, ay wixii gaarsiisay in meesha ay ka shaqayso haddii guri ku jira aheede. Sheekada yacni bilowgeedaan idinkaga sheekeynaa iyo waxyaabaheeda muhiimka ahe, waxay gaarsiisay in goobteeda shaqada uu daqiiqad daqiiqad usoo booqdo inuu ka baryo. Waa ku baryaa mar un ma ku arki karaa, shalana maxay ka baryaysay, ayadoo jiran habeen habeenada kamida, ayadoo intuu guriga hooyadeed ka keenay xanuunsan, uu yiri cashaan kuu soo qabanaa, aasuusan dib dambe ugu soo laaban. Waxay gaarsiisay in uu shaqadeeda inta albaabka u istaago uu dadka shaqaalaha ka baryo in loo gudbiyo. Waxay gaarsiisay aragtideeda, ayada aragtideeda, in uu sida boqorad inuu la kulmaayo, yaa waa boqorad inuu la kulmaayo, in ay iska dhigtay iskama ay furin. Because waxay tiri gabadhaas waxay u dhalatay Riyaad, Sacuudi Carabiya, waxay tiri haddaan iska furo ninkeyga naagtan ayaa qaadanayso, xoolahaygii ku noolaane, xoolihii aan usoo sabray ku noolaane, aniga unbaa khasaare joogo, ilmahayga aabahood waa ka dheereeyey, guriga hooyaday aabahay anoo isku daadsan, gabarnimadaydii waayey, ubad jiidaayo aan u noqonaa. Adiga marka shalay adigoo qurux badan boqorad ah uu gurigan ku keensadee, waa inaad qudda aqliyeysan la imaatid. Waxaa kaloo gabadhaan ku dhacday maalin maalmaha kamida sheekadeeda, afar baarti iyo saddex baarti intaasay noqon doontaa, maalin habeen habeenada kamid ah ayay waxay ogaatay ninkeedu in uu xaflad u suubinaayo gabadhii uu jeclaa. Markaasay saaxiibadeed inta wadatay waxay tiri waa inaan xafladda ka qayb galo oo aan soo arko asoo ay ogaan. Albaabkii iyadoo taagan ay waxay aragtay ninkeediioo shirka ay naag u saaran tahay. Markaasay oysay barooratay, ay tiri booskaygi lii, ay tiri aniga booskaan lahaa, ay naagtaasi fadhisaa. Waxaa ku dhacday ka bacdi xafladdii markay dhammaatay,
ninkii iyo naagtii inta gacanta isoo qabsadeen gaari la saaray waa ninkeedii oo wuxuu geeyey badda markabo inta saaray oo wuxuu siiyey hadiyad hadda dahabkii ay aragtay oo baawurka dhexdiisa ay ku aragtayna maxay ku samaysay dahab weliba lacag fowqal aqliga uu ka bixiyo iyada uu waday sheekadaas waxaan rabaa in gabdho badan ayagoo gurigooda burburin ayagoo ninkooda wejiga iyo qafuurka u taagin ayagoo haddii naag lala guursaday aan naag darteed gurigeeda u burburin maxay samayn kartaa oo labadeeda lugood hoosteeda ay ku keeni kartaa qudda noocee ah ayay gabadhaan ciyaartay oo aan rabaa adigana inaan kaaga faa'iideeyo ama ha lagu qabo amana yaana lagu qabin haddii qofka aad la haasaa weysid ama qofka ay noloshu kaala dhexayso adigoo qaylin buuqin istareys isku furin aad isweydiisid shalay qofkan xiriirka kula lahaa ama aad wada sheekaysanayseen waa uu ku jeclaa boqoradaa u ahayd indhihiisaa ahayd wuu kugu faani jiray fajca ama si kadisa muxuu isku bedelay ilaanka qoftiyaa tahay muxuu isku bedelay waa inaad isweydiisid adiga xaaska ahna ninkan shalay dhaldhalaal iyo qurux iyo shacni uu kugu soo guursadee adiga maxaa iska kaa bedelay maxaa hadda ninkii markuu isbedelay lagaaga baahan yahay inaad iska bedeshid waa inaad isweydiisid sii jeestaye maxaad ku soo jeedin kartaa waa inaad isweydiisid midda kale nebi maxamed aa nebiga ku wada salina sala allahu caleyhi wasalam wuxuu qabay xaasas fara badan intii ilaahay uu raalli uga ahaa ilaahay u baneeyey uu nebi maxamed qabay dumarku waxay iska dhaadhiciyaan ninkaygu haddii uu naag ila guursado aniga ima jeclo waad ogtihiin nebi maxamed khadiija meeshay ka joogtay iyo inta xaas ee markaasi uu la qabay caaisho waxaa lagu tilmaamaa radiallaahu canha booska ay nebi maxamed sallallaahu caleyhi wasalam ka joogtay ninkaagu ma nebi maxamed yacni isagoo khayru khalqillaah ah oo waddadii aan ku daya lahayn oo raaci lahayn ah miyaad u fahmi la'dahay inuu la mid yahay bashar yacni inuu yahay bashar inuu yahay qof raacaya waddadii nebigeenu raacay in ninkaa naagtan loo baneeyey dareen fara badan la geliyey in yacni hadduu naag guursaday xataa uusan ku nicin waa inaad ku fakartid haddaad wax horumarsatay haddii aad og tahay in lagu jecel yahay haddii aad og tahay waxyaaba aan lagaaga maarmin oo adigu naag laag wala ah aadan ahayn waxaa xaqiiqo ah laguma nicine naag kastoo la guursado saddex guursadayaa laba guursadayaa intuu ilaahay u baneeyey guursadayaa adiga mar walba waxaa tahay boqoradiisii yaan la iska dhaadhicin ninku hadduu naag kula guursaday adiga waa uu ku nacay laakiin adigu ha samaysanin sabab lagugu naco haddii xataa saddex lagaa daba keeno waxaad awood u leedahay adigu inaad boqorad ahaatid hana ku fakerin inta xiisuhu haasaawuhu intuu ama todoba ku jiro ama shahrulcasal ku jiro uu naagta kale xiisaynaayo ha xisaabsanin waxaa la yidhi kulli shay yarjicu ilaa asluhu ninkan xiisuhu markuu kasoo dhammaado marka nolosha xaqiiqada ah loo soo daadego haddii aad boqorad u ahayd haddii aad agtiisa kaalin weyn ama boos kaala arag oo aan la taaba karin aad ka joogtay xaqiiqo waxaa ah tii loo soo noqdo inaad tahay tii loo soo laabto oo lasoo tabo inaad adigu tahay wiilaan aqaanaa hadda ka hor wuxuu igu yiri waxaan qabaa laba gabdhood waxaa gabadhayda koowaad la guursado u dhahay dhowr naagood naag kasta aan guursadana qalbigayga mar walba ayaduu jecel yahuu dhaha war nimanku waa isku mid anigu ma ka hadlaayo dee mid khayr mas-uul ahoo mas-uuliyaddii ka tegayo sida la sheegayo la dhahayo lo'dii maa ku ag jiiftay anigu kama hadlaayo anigu waxaan ka hadlaa nin rijaalul qawaam ah nin alla ka cabsanaayo nin xaqa dumarka simaayo kaasaan ka hadlaa midda kale naag intay ku tiraahdo
ninkaygu naag haduu guursaday qalaas aniga ma jeclo. Laga yaaban inay nolosheedu u qurux badan tahay, laga yaabo in aad adigu doqon inta noqoto aad tiraah haduu naag guursaday ima rabe, aad aaminti. Ayaduna ay gurigeeda si aqliyeysan oo basareysan ay u dhaqanayso, adigana ay ku haatiyadeeyo kii markuu soo galo xaaji ahaa agtaada uusan yacni wax qiimaa ka lahayn. Ninkii korontadumaa soo galaya isaga waa isku mid, ma siidid waajibaadkii iyo xuquuqaadkii midna. Marka sheekadaasaan soo wadaa, ragga ha laga qariyo, saysan nooga maqlin, ha laga qariyo. Dumarka ayay qisadan qusaysaa. Waxaan rajaynayaa in aqli fara badan inaad ka faa'iidi doontiin, isbeddel fara badan inaad ka faa'iidi doontid. Ha dhayalsanin sheekadaas, haddaan lagu qabin. Gabara ay tiri ayaan maa ka soo hadashid gabdhaha aan la qabin, yacni ma ayagana soo dhiirigelisidoo ka hadashid. Hadda gabdhaha aan la qabin cashiray u tahay waxyaabaha aan soo bandhigaayo, waana soo bandhigaa gabdhaha aan la qabin, kuwa guurka galaayo, sorry, waa soo bandhigaa. Laakiin idinka laftirkiina cashira idiin tahay, soo yaan war idinku daalinine. Gabdhaha aan la qabinna cashira u noqonaya sii dhegaystaan, kuwa la qabana sidoo kale waxay u noqonee in ay gabadhan umurad wamay aheyd. Adi magaceeda oo rasmiya waa soo xifdi doonaa, kolay sheekadeeda waa xifdisanahe. Gabadhaas ninkeedii soo ceshatay, labadeeda lugood hoos keentay, qalbigiisii ka sii jeestay, kasbatay. Hadde waa nin gurigeeda inuu ka qubaysto, shaawar qaato, dharka ka bedeshto maahane, aanan si kale u imaajirin. Nin heerkaas gaara waa ay wixii gaarsiisay, inuu yiraa mar ma ku arki karaa, banaanka ma ku wadi karaa, xabiibti ma wada sheekaysa karna. Khudada ay ciyaartay, aan rabaa inaan kaaga sheekeeyo. Ha moogaanin, waxaana kaa codsanayaa in muuqaalkaas aad gabar walba oo aad taqaanid aa u sheergaraysid si ay wax badan uga faa'iido. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.